الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه وحبيبه محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. عباد الله، والله يا الله وحي نسحس السنين أخذ بضن موضوع لحديدا كي كان كهرية أنه كسوا هذا الله يؤهر لما شدي قيرية حلك قفك صارني وين ودي أرقرابة لما شده ودماء ودريق لو ضم رأيه وآن لهرينين لما هو رأيه ولقو كله الرأي مركا كاننا واد سيدا يابا هدقو دي أرقرابة يسو قيرية أو آين ودقفك دردارا كي سقره أما هاي رادا أما هاي وين هذا مضحى هذا مال قبل ميت كدون إيه هذا دتك سيابا هنا وجهد لنا وحويا إن إنه تلمان أهمية ده أما مضنات وباب كان الله يهاي إلا قرا دردارنك يقيبها دردارنك كلي فايدوينك كتشرة يتصالين وكبح الناس ده الله قرا انت سوكوب كوبان waxa ka sii horeeya inta dadka iyo sida ay u qabaan qoraalka dardaaranka dadkeenu waxay u qabaan waqtiga la dardaarmaya inuu yahay marka qofku sakaraad ku hayo sadaradeed baan in sii dhimanaya waxa la yahay balow dardaaran uu ka warwareegay marka wuxuu leeyahay bal horta ha soo dhawaato ii kaadiya horta ha soo dhawaato ahay igu soo dadajinina dardaaran kana uu waa wixii muhiim ee murtiyeysan oo waqti aad miyir qabtad caadita aad meel ku tiirsaad iska qorto arrimo dhowr ah muhiim ka dhigay dardaaranka inaynu qorno taa horeysa waxa weeye aragtida dadkeenu uu ka qabo in loo sheego qofka hadduu dardaaranka qoro inaanay geeridu ku soo degdegayn ama aanu hore u dhimanayn laakiin waa wax lama huraanood hore isaga yeeshay midda labaad oo ah geeridii oo dee badatay oo ehelkii iyo asxaabtii ummaddii intee jinaasad la sii wadaa weliba ayaamahan saf marku jiro hebelaad taqaanay midaad maqashay midaanad maqan dadkii waa laguu sheegayaa anbalaasun baa isweydaaranaya wax xaqiiqo jirta weeye liiska inaguna waynu ku jirnaa goor u noqonna war kama hayno laguumana cayimo waqtiga aad dhimanayso haddii aad dardaaranka hore u qari weydana inaad kari weydaabaaba laga yaabo fursad weydo ilaahay baa wuxuu yihi markuu waramayay dadka lagu soo kadinayo geerida falaa yastaticuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun ma kari doonaan inay dardaarmaan xaafadoodiina uma noqonayaan waxa lagaabaa inuu buxu soo noqon waayaba waxa kulluma daymaha qofkana inta deyntu deyn lagu leeyahay darajadiisa ma gaaray buu ku caddeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah deyntana waxaa ka mid a deynta xaaska iyo ganacsiga dadku idinka dhexeeyo inu fudaydsanno waxyaabaha muhiim ka dhigaya waxaa ka mid a qofkii maalqabeenka waxaa laga yaabaa inuu ka faa'iidaysan kari waayo maalkiisii oo hadhowto tabaruc iyo deeq iyo waqaf uu bixin lahaa aysaa ku dhaafaan kuwii dhexlayna ay u joojin waayaan xoolihiisii uu gacanta ku hayay uu ka calafseego waxaa muhiim ka dhigaya xuquuq badan baa ku lunta dardaaranka dardaaran la-aanta oo ama qofku waxyaaba ammaano u hayay ah ama isagaba ka maqnaa cid uu shuraako kula ahaa ama isaguba uu amaahday ama cid laga amaahday wax badan bayna saaran weliba dadka ciyaanta ah iyo maalqabeenta iyo mas-uuliinta maalin dhaweed baa nin sheekhii wuxuu ii sheegayaa ruux dumaro keliya sacuudiga joogta ayaa nin waxay amaahisay 500 oo kun oo riyaal malaa istiridde kana ehelkaaga ahay ku qarso uu geeriyooday markay warkii sheegtay waxa maxaa kala qorateen yaa ka markhaatiha annagii ilaahun bay sugayn bayti
ubadna kama tegin, adduunna kama tegin, intaas way ku baxday. Maal lagaga bixiyaana ma jiro, ehel ka bixinayaana ma jiro. Oo boqoliyo waa lacag intee la-eg, 500 riyaal, wax la yaab badan wey. Qofkaasi dee murugu iyo ciilun buu la fadhiyaya. Waanay ku adkaan kartaa xoolaha intaa la-eg inuu cafiyaa. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku imanayaan dardaaranka la fudaydsanayo. Waxyaabaha muhiim ka dhigaya waxaa ka mid a waa dhaqankii rususha oo nebiyada uu khatibay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo dadkeenii saalixiinta iyo salafkii dardaarankaasay lahaayeen oo qof walba waa u qornaan jiray dardaarankiisu. Aayaadka aynu akhrinay baa tilmaamaya wasaa bihaa ibraahiimu banihi wa yacquub yaa baniya ina allaha istafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waa ambiyadii isdhalay nebi Ibraahim iyo Yacquub iyo awlaadoodiiba u dardaarmaya duuye mayhayna diinta ilaahay say dadka u gaadhsiin lahaan ay ugu dadaali lahaayeen. Cabdillaahi ibnu cumar waxa uu leeyahay xadiidka markaa nebiga ka maqlay sheegaya qofku dardaarankiisa ha qoro, wuu ii qornaan jiray buu, may dhacayn inuu dardaarankaygu qoraalla'aan noqdo. Markaynu intaa kaga nimaadno waxyaabaha muhiim ka dhigaya casrigan aynu joogno iyo mar walba in buugaad leedahay uu kugu qoran yahay dardaarankaasi oo awlaadaada aada ku rabayso ehelku og yahay oo aad tidhaahdo aabba ama oridaadii aada la hadashaa tidha haddaan qoro dhiman laguma dhinto ma soo qadinto dardaaranka oo la qoraaye la socda xaaladayda wacaynka. Marka wax isbedelaana aad ka masaxaad dib u saxdo tacdiil ku samayso. Waxaa jira dardaaran qayb uu leeyahay, mid xaaraana iyo mid waajiba iyo mid sunnaah. Dardaaranka waajibka waxaa ka mid a qofku hadduu og yahay xuquuq waajiba in lagu leeyahay waa inuu qoraa dardaarmaa markhaatiya u sameeya. Ilaahay baa xuquuq ku leh, waa sakadii, waa xajkii, waa nadarkii, waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin iyo kafaarooyinkii, kafaaragudkii waajibka ahaa. Arrimahaasaa laygu leeyahay ogaada, hadduu bixiyana waa fiicanto inuu degdego weye mar walba, mar hadduu waajib yahay shaygu, haddii kalena waa inuu xusaa. Waxaa ka mid a xuquuqday dadku ku leeyihiin ama isagu cid ku leeyahay. Waxba yuu qarin inaad dadkii dee dhaxli lahaa kala wareegi lahaa ha dhowto, ila waa ammaanaha iyee ay isaga sii sheego, waxaynu qarinaadaa laynagu saliido inagu badane. Sunnay noqonaysaa ama wasiyadaasi ama dardaarankaasi uu noqonayaa markaanay arrimaha waajibka ahayn ee uu qofku doonayo wax tabaruca inuu bixiyo, laakiin laba shardiun baa loo dhigayaa. Tabaruca dardaaranka uu qofku dardaarmayo maal sunnaa ama sadaqo ama deeq waa laba shardi ayaa u yaalla si aa u ansaxdo wasiyada ama dardaarankaas. Ida waxa weye inaanu thuluth ka badinin xoolihiisa wixii uu bixinayo ama cid hasiiya ama waqafa ka dhigo. Thuluth waa thuluthu kathiir. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sacad wuxuu ku yihi thuluthkaa laftiisaaba badan. Marka cabdillaahi ibn cabaas wuxuu laha waxaan jeclay in thuluthka laga yareeyo oo rubuc iyo meelaha laga dhigo qofku xoolihiisa wixii uu dardaarmayo. Shardiga labaadna waxa weeye inaanu dhaxlayaasha qof ka mida dardaaran u qorin. Waayo rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam ina allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarid. Wardadii u dhaxlayaasha qof walba ilaahay xaqiisii buu siiyey, qofku dardaaran iyo iskuma darsanaya dhaxal. Dardaaranku mar buu noqdaa xaraam. Xaaladaasina waxa weeye wax diindaraa buu qofku dadka u dardaarmo wuxuu leeyahy inaan nin weynahay si loo ogaado oo aanan u libdhin, aanan u qarsoomin, iisoo baroorta oo iisoo ooya oo kaa yeela oo kaa yeela oo miyuusigaa tuma oo waxaa laydharkaa sameeya oo durbaanadaa garaaca waxooda munkara. arrintaasi khatarteeday leedahay, waana xaraam, waana ku nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam haddii loo baroorto qofka dhintay in lagu cadaabayo qabriga. Waa markuu ogaa ee u daayey ama isaguba u dardaaray. Janafku ilaahay sheegay weeye faman khaafa min muusin janafan aw ithman fa aslaxa baynahum falaa ithma calayhi ina allaha ghafuurun raxiim. Qof sii dardaarmaya hadduu qof ogaado inuu leexanayo, sharciga ka leexanayo, kadibna uu toosiyo islaaxiyo ama wixiiba qariyo dhib ma jiro. Ama qofkani
dadku isku diraya nabar baa ku dhacay wuxuu leeyahay waxaan u dhimanayaa kii hebel umana dhimanayo ee waa cadhow kaa u qaba daraaddeed ama hebel buu doonaya inuu wax siiyo iyo heblaaya wuxuu leeyahay waan ka iibiyey waa kuwii dhexlayaashaa mid ka mid a ama wuxuu leeyahay dayntaasi ugu lahaa kumaba lahaba ama xaaskiisii onu meherkiisii nin buu leeyahy waan siiyey adugu wax dee sharci darro ah ama dafiraada ama isku dira taana cidda maqashaana soo gudbin mayso hadduu xaqiiqadeeda ogyahay waana xaaraamkaasi marka qofku waa inuu iska ilaaliyaa ayaamihiisa ama saacadihiisa waqtigii u dambeeyey inuu adduunka foolxumo kaga anba baxo saddexdaa qaybood buu noqdaa dardaaranku faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a alajru alcadiim liman katabahaa jazaan aaacata lilaahi wa rasuulih qofku markuu qorayo kol hadduu ilaahay rasuulka adeecayo amarkii qaatay macnaheedu waxa weeyaan inuu abaalmarin leeyle sharcigiibuu raacaya faa'iidooyinka waxaa ka mid a fursad buu dee helayaayo qofkii waxaanu iminka bixinin baa markuu dardaarankii qoro hadhow la bixinaya dhaxalkii laga jaraya sida qur-aanka ilaahay uu ku caddeeyey oo dayntiiyo dardaaranka dhaxalka ka horeeya waxaa ka mid a fawaa'idka ibraa'u dhimmati min almukhaalafaat alsharciyati waalxuquuq almaaliya wixii sharciga uu ku khilaafi lahaa ayuu iska safaynayaa oo uu iska reebayaa dummadiisana wuu beri yeelayaa uu isbaraxayaa wixii aakhiro loo qabsan lahaa buu adduunka iska safaynaya iyo ta afraadoa qadcu nizaacaati almuxtamala muran ay dadku geli lahaayeen buu kala reebayaa oo had iyo jeer dee waalidkiibaa waxaa ku lahaa waan u qabsanayaa maya waan siiyey waxaasoo dhan waxay ku hadhayaan qoraal markuu sameeyo iyo caddaymo waxaa kaloo iyadana laga yaabaa in lagu intifaaco dardaarankiisa oo qofku saacadaha uu sii dhimanayo dadka isjecelyihin ehelkiisii axbaabta wixii u sheego way guntadaan aabbahay baa igu dardaaray awowgay baa igu dardaaray qaar baa yidhaha ayeyday baa igu dardaartay warkaa dabeedna qofku dhaqankiisu ku darsanaya marka hadduu dadnimo wanaagsan iyo diin qofka u dardaarmo ehelkoo tii la qabsado la raaco dee waa wax wanaagsan oo miisaanka xasanaadka ilaahay u saaraya ciddii kaga dayad faa'iidooyinkaasoo dhan baa ku jira habka loo qorayo dardaaranka waa inuu qofku ugu horeyn ilaahay ammaana subxaanahu wa tacaala nebigana ku salliya sala allahu calayhi wasalam ciddan dardaaranka qoraysana inuu isaga yahay magiciiso saddexan waa inuu qoro towxiidkana waa inuu ku qoraa hadii wasiyatu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan wa huwa yashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan cabduhu wa rasuuluh wa ana ciisa cabd ullahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa maryam wa ruuxun minhu wa ana aljannata xaqun waannaara xaq wa saacata laa rayba fiiha wa ana allaha yabcathu man fi lqubuur tamhiidka iyo gogoldhigaa markuu soo sameeyo waxa uu leeyahay caruurtayda waxaan u dardaarmaya ehelkayga iyo aqaaribtayda iyo ummadda islaamka oo dhan alla ka cabsa inay ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala iyo dardaarankii nebi ibraahim innamadiisa u dardaarmay wawsaa bihaa ibraahiimu banihi wa yacquub nebi ibraahim iyo yacquub innamadoodii waxay u dardaarmeen diinta islaamka iyo in la qabsado lagu adkaado ina allaha astafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun ilaahay diin buu dadyow idiin doortay ku dheganaada dardaaranka ay bixiye baananna idiin dardaarmaya waa diin baa u horeeya marka ah waa arrinta ugu muhiimsan weeye taa dadku inta badan kuma baraarugaan wixii dayn lagu leeyahayna iyadana aada buu adkaynayaa sidii looga bixin lahaa hadduu wasi samaynaya wasi liawlaadihi alqusar caruurtiisa aan qaangaadhin hadduu cid uu ku hallaynayo ama uu ku wareejinaya jirtana wuxuu leeyahay ubadkayga intaan qaangaadhin waxaa ka mas-uul noqonaya dhaxalkooda iyo maamulkooda hebel hebel waa rag weeye hawshaas rag baa qaban kara cidduu isleeyahay way ugu xilkasan tahay ama ka eexan mayso waxa uu ku dardaarmi doonaa kayfiyata tajhiis sida loo tabaabushaynaya loo aasayo waxaa lay aasaya lay maydhaya lay kafaya si waafaqsan sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu waxyaabaha qaarkood oo dhaqan oo qalloocani jiro waxaa ayaa waxaa halayga daaya kaayaan laygu samayni kaayaan laygu samayni meel gaalaad haddii lagu aasayo halkaa halay geeya islaamka ugu dambeyntii wuxuu kusoo khatimayaa ducada oo ah
شابضة بريضة مركا إلهي لبره سبحانه وتعالى وحاو قف بصور شاقي بكسوق بقبين يا توثيق توثيق أصا عطين وكم وچنا يا دردارا كان كيه بلينو يا ما كيه بلايو وأصحيحي سي شابد ديسة وحانو راعينا يا مرخاتي يا شنين تكاري خروو بضينا يا وحاينو أرقني دردارا قف قريت طبان سنة لباتن سنة كهرو tobankii uu qoreyba ay wada rawaxeen ama dhinteen marka dad caadiliina buu ku qoraya wadaadoodu ay yartay haddu heli karo ilaa dhimashada waa la wada dhimanaya laakiin dadka waaweyn waa u sii dhawi marka doodayaal meedhan ka dhigay isagii wada raacaan cid markhaati ka noqotay inaan la helin baa laga yaqaan qoraalkiina laga shakiyo geerida waa loo simayaa laakiin dad badan buu markhaati ka dhigayaa usleeyo kuwani malaha ilaahay baa xaqiisa wax ku maqan yihiin umrigooda waa cusub yihiin aan iyadoo taanay dhalinyaradu ka faa'iideysanay in geeridu ay dib dhacdo dhalinyaranimada daraadeed marka habka dardaaranka loo qoraya waa ilaa lixda arrimood buu ku qoraya ku cadeynaya diinta dunyada wixii lagu leeyahay dadka u warwarsan yahay iyo inuu markaa ku soo khatimo tawfiiqa warqadiisa loo arkay iyo qoraalkii inuu kalsooni leeyahay idan waxaynu marka halkaa kusoo gabagabaynaynaa arrimahaas waxay ka mid yihiin al-isticdaad ila al-aakhira wa ila yawmi ar-rahiil maalinka aad safrayso siyaabaa lagu diyaar garoobayaabay taasi ka mid tahay marka waa la ishayaaye intaan la ina helin horaan isaga diyaar garowno allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah wa arina albaaila baailan warzuqna ijtinaabah allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina wa aslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك يا أرحم الراحمين اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين اللهم أصلح ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا أرحم الراحمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نغمتك يا أرحم الراحمين اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا اللهم أرسل السماء علينا مدرارا اللهم أرسل السماء علينا مدرارا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وأقم الصلاة